haddii dhibaatooyinka barcelona ay ka sii dheeri karaan iyo haddii kaleba ciyaaryahanka martinez ayaa u soo baxay si uu muujiyo inuu wadahadal qandaraas kordhina kula jira kooxdiisa inter milan xiddiga reer argentin ayaa ka mid ahaa bartilmaameedyada ugu sarreeya bulgarana intii lagu jiray suuqa xagaagan laakiin dhibaatooyinka dhaqaale ayaa ka hor istaagay inay u dhaqaaqaan waxaan eegaynaa qandaraaska cusboonaysiinta inter ayuu yidhi ciyaaryahanka martinez u sheegay warsidaha la yidhaahdo dazan waan ku faraxsanahay halkan kooxda mar walba si fiican ayaa ula qabsaday antoni conte kalsooni ayuu igu qabaa waxaan isku dayi doonaa inaan bixiyo wax walba oo karaankayga kadib wax walba oo kale meesha ayay ku dhammaan doonaan hadalka martinez wuxuu imanayaa isla isbuucan markii faahfaahinta dakhliga qandaraaska ee luni misi ee kooxda barcelona ay daabacday jirada el mundo kooxda uu hogaaminayo tobabare ronald koman ayaa guul iyo 2-1 xalay kaga adkaaday kooxda atletico bilbao waxayna ku hogaamisay inay usoo degaan kaalinta labaad iyagoo oo 10 dhibcood ka dambeeya hogaamiyaasha horyaalka la liigaha ee atletico madrid.